subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Welcome to my channel. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحاب تقالي كي حلو يوتيوب شانل كي فيس بوك كي قفر بفيديو ونقارو لما انتم كل جنيد اللي كنقول عليه قالي كان جعله وحنا نكسره وين هذا سمراج ده على يوتيوب شانل ده على فيس بوك. انت بس حابين نسره وصحاب تنو عصب يا قعصب يوتيوب شانل كي فيس بوك كي المغالدة يولي بقى برامشة دين ولا شيء ده مرال كي سو مالي تيت عمرك وريسي تركيسو فيديو كي المغالدة يولي برامشة دين ولا شيء ده مرال كي سو مالي بليز ام بليز هل ما من شانل سبسكرايب كده بيل كان فلوت شو درس وعطي فيديو كده بيع صور جدا ان شاء الله ودي لازمه سيدا السلام دور عليه وحنا كعصنا الفيديو سي شارك لسان لك رسان كم تري ربتان ضد يسان وحتى الله متسلام حتى سؤال دي خبتان ان شاء الله دي لازم حسكت ايضا انا كجواب سؤالي نبي دي الكريم انت ولا حتي مترك وانا صوصيا لكن ان شاء الله دي لازم بوب سيدو انا مركان كاد لينا سؤالي هنا كجواب ايو ام معنا محلا يا وحيا بعصب لي شيء قال اوكي اصحابي ان شاء الله دي لازم شنال كان كلك عنا دي لازم اخر وضنا دي لازم فيديو اسكا إن شاء الله دي لازم سيدنا يعني سكت بكين دون عادي لا يدمو رنتينا مر عن جوجي دون ما جرتوا وايو الله بقف ولا لها أو جعل ومعنا محل فيديو سان مركز وصول دكتور سكح رنتين دمان حلقة يا بعض يمكن بين 60 حلقة يا موت channel كان وحكوا حيرن هذا طبعاً كن يشان بقوله قفا كحيرن طبعاً كن يشان بقوله قف حلقة يا بعض إن أنا مقعيده فهمي كروان سلام ركيب أركايو لحكم at least اللي حكون يشان بقوله كم ذا إما فهم إنسان إما معناه محل أو حلية بين أد علشان أن أدوقاتهم وحن معقولين لكن رنتي هذا حقيقة كارلو لما أنت وإيه حساب سنتي صوت ذي وحساب سنتي نقول شيء جاية مرة والبوا تشانل كسوس سبسكرايب مرة تشانل كسوس سبسكرايب كريس ما قاعد عاجي أنا ركين بحسوس سبسكرايب كريس ما قاعد أن تشانل كان يحيي بحسوس سبسكرايب كريس يحيي وجراوا قناة سجل عاتو بحسوس سبسكرايب كريس هبل كله dhammaantiin magacyadiina waan arkayay qof walba markuu soo subscribe gareeyo waliba channelka markaa ku cusbaa shantii kuna qof ay ugu horeysay waxaa laga yaabaa inaan toos u xasuusto marka dad aad iyo aad ugu dheerayatiin asxaabay mar walba haddii waxaad u baahantiina runtii idinka maxaqiri karo waxaan idinka codsanayaa saan magacyadiin u sii arko qof walba video waan arkay inuu channelka insha allah hadii raadmo comment ka soo sameeyo video insha allah hadii raad okay ma xasuus maya xasuusataa soo qor insha allah marka waxaan isku dayaa inaan شاهدوا حلقة قناة كي سو سبسكرايب كريدي أما تكسو حرنتي أوكي صحابي سيان أكسكو أنا سيدان قبل سنين إن شاء الله هديلا إدمو وحنا كشي كينا هي سيدان جرين كار كوالي بروسيس كان سو مرة سو ما هي أوكي إن شاء الله هديلا إدمو تفيدو سكينو أنا طول مرة واي قف يا سؤال سوي دي يا سؤال سوي دينا يا مركي سوي دينا أنا سكا إغنور كريدي ووحن صح هين اوكي مركو ان دول مرا ان شاء الله دي لازم مستر هذا سنه كان ان حرستي ان شاء الله الله يقول ان كرجين ان هي ان كانتو ان شاء الله يقول ان انا سي يوري نوروي كسو هذا ليا لي ليه هي نوروي كسو هذا دد بدنا نوروي مسو هلقان قف عمران باسمي ام سو دد بدنا دها نوروي كسو هذا نوروي ان شاء الله دي لازم وكسو هذا بده انا بين الله الكريم لكن سدو كلا دي الله يدمو مركو هورتا دد كان دمين وحن نوغه هربا في سياشي كلا وحن نوغه هربا وحير ومعناه جرين كارد لور رجع انت هير هذا ومعناه محل الابلا جري سنة وكسي هذا بدونا ان شاء الله دي لانه كدي منو حنقول له حد وانا في سياشي وضم هذا كلا كندا وكلا استراليا وكلا وضم هذا يورني كهل بدونا ان شاء الله دي لانه بيلاروس واه وضن كيوروب وفضت اللي ما ذو حبرش اللي بي ما ذو وحنا ركاي ضد الصوماليات ورنتي ان انت قحوتي هان لو سوودي اما ضد مخلصين يسوودين او معناه محل كل دباتيسن حدودها يمعنا محل باديه بيلاروس بلاروس العقدة مخلص كواقات وحيرنا كيرنا كنت ما تلقى يابا فيديو يعني كسمي فيديو بلاروس سيد الوي مادو يعني فيديوز لبس سد حنا كي كسمي يعني ملنا مرجع بلاروس سي لبير عن يعني حتى عن في سيد هذا ما انت دي عن كعو يعني خود صار كرو أيام مخلص وحلوس وسينا يعني انت سو كنو دولا نكسو بادية ودد كيف الفريسينا والله هو ودد كاني سوماليات تد الدنيا ذكاء انتحرنا يعني نقدنا هذه يعني وحنا هاي ان aan horo socono waa mahadsantahay waxaan weydiiyay interview-ga Djibouti iyo Kenya ka fiican waa isku mid qofka safaaradda kuma xirna laakiin insha Allah hadii la imu ku xirnaan doona interview-ga wuxuu ku xirnaa qofka qaadaya consular ay dhahan qofka qaada marka consular ka sii ku xirantay okay way fantiina ya mila shaado in ka maamul goboleedada ma aqoonsan mise federal ka loo baahan yahay horta arrintaas way soo badatay shahaado oo federal ah la rabaa leeyahay waligeey ma arkin runta inii sheega muuta shahaadada federaalka la rabaa iyadoo meel lagu leeyahay aan weligeey ma arkin
marka shahaado waa shahaado waxaad u baahan tahay bis si aan processka sidaan ku sheegayay waxaan idin dhahay soomaahan shahaadooyinkayga waa qaaday documentyadi waa qaaday waa soo taxqiijiyay affidavit ayaan usameeyey xaqiijin ayaan usoo sameeyey marka qof lawyer inuu xaqiijin kugu soo sameeyo ayaa muhiima haddii aadan arrintaa fahamsanayn aan ka hadlayo hadda oo lawyerka iyo taxqiijinteedana labadii video ee kan ka horreeyey ama saddex mia ahayeen soo daawo insha allah haddii laan okay assalaamu calaykum salaam waxaan kaa sugaynaa sida fariin cabasho ah qofkan wuxuu isoo diray haddii wax kaa qaldoomaan fariin cabasho ah sideed ugu diri karaysaa websiteka ama macnaha maxaa ladhahayay k c c sidee loogu diraya habeen dambe ayaan video soo sameynayaa iyo sida loola xiriiro websiteyada iyo safaaradaha sida loo xiriiro iyo connectionkooda sida loo helo insha allah hadii laan video habeen dambe ayaan kasoo samayn doonaa okay arrinka shahaadooyinka qof ayaa ku waayey bah lagu dhahay federaalka kasoo dhigo kadib waqtiga ka dhacay okay qofka la yidhi federaal kasoo dhigo waa kee waa u baahannahay qofkaas midda kale ma adigu qof aad aragtaya su-aashaan waxaan malaynayaa dacar in su-aashaanayto qofka inuu isaga ahay inuu qof kale ahay ma aqaane qofa arrinkaas ka dhawaajiyey marka haddii uu jiro oo federaal kasoo dhigo lagu yidhahdo waa ka dhigi kartaa federaal kasoo dhigo dhibaato ma laha siba dhibaato o dhanba loo suuliyo shahaadada federaalka waad usoo bedelo karaysaa ama macnaha maxaa le waxaa lagu soo siinaya wax la yidhaahdo certification ayay dhahaan ama tasdiiqin ayay dhahaan soo maa waa lasoo certify garaynayaa shahaadadaada marka waa kasoo samaysan kartaa balaayo ma laha haddii ay jirto calashaan arrinka ninkan uu jiro marka tasdiiqin shahaado markaad qaadato waddan kale ka qaadato uganda oo kale anii shahaadan ka qaatay uganda oo kale markaad ka qaadato wasaaradda arrimaha dibadda ma ehdarto mase wasaaradda waxbarashada ayaad meel ayaad geynaysaa kadibna tasdiiqin ayaa lagu soo siinayaa koobiga ayaad qaadanaysaa kadib koobiga ayaa shaabada lagu soo difaanaya taas dhib ma laha waana baarayna insha allah hadii laadin qofkaasoo kale waa wareysan doonaa insha allah hadii laadin waana arki doonaa okay marka ay wadamada turkiga iyo kuwo kale ay u safraan xamar ayay kasoo doontaan baasaboorka ama garowga taas cid kasta ayaa og okay marka ay wadamada turkiga iyo kuwo kale ay u safrayaan xamar ay oh wuxuu ka hadlaya reer somalilan waa la ogyahay calashaan baasaboorka way soo qaadan karaan laakiin mana ka hadlayno baasaboorka soomaaliya wadamo aqoonsanaa jira waa la ogyahay sida turkiga oo kale qatar oo kale wadamada carabta oo kale way wada aqoonsan yihiin ma ka hadlayno marka safar ahaan in loo isticmaalo marka aan leeyahay calashaan baasaboorka somalilan maraykanka dada ku yimi markan kuleeyahay baasaboor ahaan uguma imaanin walaal ifahm baasaboor ahaan oo la aqoonsanya uguma imaanin laakiin waxay ugu yimaadeen identification ahaan waddanka maraykanka baasaboorradu waa soomaaliya waa isugu mid ama baasaboorka soomaaliya ahaado ama ka macnaha maxaa la somalilan ha ahaado ama ka galmudug ha ahaado ama kan puntland ha ahaado waa isugu mid calshaan baasaboor soomaaliya hadday arkaan ma aqoonsana ayuu baasaboorka soomaaliya ma aqoonsana marnaba marka waxay sameynayaan waxaa lagu siinayaa waraaq ugaalkayga waaya haddii hadda wax isbedeleen waa wax kale waraaqa lagu siinayaa oo fiisaha uu ku dhegan yahay welina documentiga ama macnaha maxaa la trumentiga traffic documentiga sida baasaboorka oo kale weli waxba iskama bedelin dowladda maraykanka inta aniga ogaalkay shalay dara tii ka horreysay waa wax kale marka identification ahayn ayuu qofku wadanaya waana keeni karaa insha allah hadii laa haddii aad i aaminayn waa wax kale mogta shaqada 12 sano ka badan haddaan shaqaynayay okay ma sheegan karaa mise 2 sano ayaa la rabaa maya calashaan 2 sano qofkan wuxuu u fahmay calshaan haddaad 2 sano bis shaqaynaysa ayaad heli karaysaa oo haddii aad 3 sano shaqaynaysa iyo over qualified lagu dhihi maayo oo barnaamijkan waa ka sarraysa ina ku dhihi mayso laakiin waxa ugu yar waa minimum waxa ugu yar aad sheegan karto khibrad shaqo waa 2 sano saasaa loo jeedaa okay laakiin haddii aad ka badan tahay waa beelo waay waaba kasii fiican tahay thanks laakiin caafimaadka ma gmailka ayaa kugu soo dirayaan goobta aad ku marayso maya safaaradda ayaad tegaysaa safaaraddu waxay ku tusaysaa ama macnaha maxaa lahay tusaale oo kale nairobi ayaad ka maraysaa soomaa interviewga kadib waxaa lagu siinayaa dhowr hospital ama macnaha maxaa lahay iomta ayaa emailadooda iyo waxooda lagu siinayaa ayagu kama kaa siinayaan laakiin websitekaad tegaysaa kadibna waad ka arkaysaa insha allah hadii laa habeen dambe ayuu kombyuutarka shaashada ayuu noqon doonaa safaaradaha sida loola kala xiriiro iyo sida lagu helo macnaha maxaa lahay haddaad nairobi oo kale ka gelaysa caafimaadka meesha laga maro haddaad macnaha maxaa lahay jabuuti gelaysa caafimaadka meesha laga maro waxaa dhan shaashada ayaan ka tusi doonaa habeen dambe insha allah hadii laa isla socod wanaagsan raagi brother meel aan kaala soo xiriiro ii sheeg ayuu ninkan insha allah hadii laa waxaad igala soo xiriiri doontaa numberkayga
waxaad igala soo xiriiri kartaa facebookgeyga, waxaad igala soo xiriiri kartaa meel walba facebookgeyga hoos ku reebi doonaa pageka qof kasta oo runtii iisoo dira. Sida macnaha maxaa la waqtiga iska yar ma fahmaysaa, laakiin dadkan qaar runtii messagekooda waa ka jawaabaa. Okay, waqtigii iska yar oo calashan maraa shaqeynaysid maraa jiibto mar haddadan runtii hurda ayaa eheeso, laakiin waa iska seexa doonaa insha allah. Diraadi asalaamu calaykum masaraage. Arrinta baasaboorka Soomaaliland waxaan ka leeyahay, marka la joogo baasaboor informationka waddan soo saaray, markaad doonayso ma ka hele Soomaaliland waa may, marka sidee ugu xareysan karaa smraagi waddan aan la aqoonsanayn, sida baasaboorkiisa loo ogolaanayo ama informationkiisa? Okay, Cumar Xasan, baasaboorka Soomaaliya nio bahashiiba macnaha maxaa la inaad siyaasadeysaan maaha, bahash inaad siyaasadeysaan maaha, anigu sida maana jeedin, laakiin mid baa idiin sheegaya, aan linka baasaboorka Soomaaliland wax kaga sheegaya. Haddana mar labaadan ku celinaya, waan sheegay laakiin mar labaadan ku celinaya, baasaboorka Soomaaliya dowladda Mareykanka uma aqoonsana. Websaitekooda ayay kugu sheegaya, waxay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya waa aqoonsannahay. Macnaha maxaa la xilliga Xasan Sheekh waxay kuu sheegayaan in dowlad macnaha maxaa la kumeelgaarkii ka baxday oo TFG aan ahayn oo dowlad rasmi ah in Soomaaliya loo ay leedahay oo ay dooratay, dowladda Soomaaliya la sii shaqeynayna ayay ku leeyihiin. Documentiga laakiin travel documentiga reliable ma aha ayay ku leeyihin, ayaga toos kugu sheegaya. Marka baasaboorka Soomaaliya ma aqoonsanin, ayaga ku dhahaya. Baasaboorka Soomaaliya maadaama aysan aqoonsanayn, ayay baasaboorkan kale ee Soomaaliland haddaad ula tagtana, maadaama isagana aysan aqoonsanayn, ayay waxay isaga isticmaalaan identification ahaan. Identification ahaan waxaa loo jeedaa qofkii magaci uu sheegtay oo macnaha maxaa la DV ku sheegtay meesha ku qoran yahay, sidoo kale baasaboor nambarku ku sheegay meesha ku qoran yahay, sidoo kale macnaha maxaa qofkii sawirkiisa meesha ku yaalla. Waxaa waaye Mareykanka waxaa la idiin sheegayaa, marka Mareykanka wadamada kale oo dhan wuxuu uga duwan yahay kuu sheegayaa. Waxay ku dhahayaan waxaan u baahanahay haddaad meel tagto, banki oo kalaa tagtay ama meel shaqo ayaa tagtay, waxaa lagu leeyahay bis wax lagu weydiinaa mataqaana, waxaan u baahanahay lagu leeyahay documentation oo ku qoran yahay sawirkaaga uu ku yaallo. Marka waxaa la fiirinayaa waa sawirkaaga iyo magacaaga, maahane baasaboorka maaha. Mii fahmaysaa hadda, baasaboorka cid wax kugu dhufanay male, baasaboorka cid baasaboor ahaan u haysataahay ma jirto. Anu maliya calshaan Soomaaliland la aqoonsado baasaboorkeeda lagu safraaho oo shaabad lagu dhuftaaho, maya ulajeedku sidaa maaha. Ma ahanna maahano calshaan lama aqoonsana malihi, waa la aqoonsan yahayna maaha, laakiin Mareykanku siday u isticmaalaan contextiga ama arrintan iga quseeda green card lorriga ayaan ka hadlayaa, waxay u isticmaalaan identification ahaan. Iska daaya bahasha meesha idin macnaha maxalahay bahasha aad ka fikiraysaan maahane. Saaxiib raali adigoo raalli ah, kasoo hadal DS260 please, si degan waalkay adigoon boobsiin. Meesha waa laysku haystaa ogow, waan ogahay inaad waqtigoo ciriiri ah kugu ah inaad noo shaqeynayso. Okay, Cabdilla Xalane, si bilaash ah marka ilaah ka abaalmari. Maya walaalkay caadi waaye, dhimala dhimala insha allah. Hadii waa kasoo hadli doonaa anoo hadalka boobsiina, waxaan dhihi doonaa DS260 waxaa la yiraahdaa waa soo insha allah. Dilan, inkastoo dad badan oo arkay oo runtii kaelaya inaan boobsiiyo, boobsii dhahay. Okay, walaal raagi, waxaan ku xareystay sawir hal sano ka hor aan iska qaada ayaan ku xareystay, marka dhib ma iga imaanaya? Su-aashu waa sidaas. Nio horta wuxuu waa system, macnaha maxaa la waxa waaye waa kombyuutar, waxaan waxa qabanaya waa system, qof bil aadana maaha. Marka systemkaasu age-ka wuu arkayaa oo sawirka xilliga la qaado wuu arkayaa. Mid kalena way noqon kartaa runtii, sababta ay u leeyihin lix bilood gudood waa in sawirka la qaaday. Waxaa laga yaabaa xitaa inay isleeyihin calshaan qofku ha ku dadaalo in la waxa la aqoonsan karo inay wixii noqdaan. Haddii aad 10 sano ka hor waxay arkeen, umaleynaa qof 10 sano ka hor sawir iska qaaday kusoo ablaan garaystay, marka waxay diinayaan laga yaabaa sawir oo xilli hore ah waa macquul. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu systemku soo saaraayo, waa iska macquul. Okay, marka waxaa laga yaabaa inay kuu marto, waxaa laga yaabaa inay kuu mari weyso, anigu markaasi systemkii kuma dhex jiro mugta. Okay bro, aad baan kugu xiranahay, aad iyo aad umahadsan tahay walaalkayga, adigana waan ku ogahay runtii Hanad Cusmaan, aad iyo aad iyo aad iyo aad umahadsan tahay. Waan arkaa runtii commentskaaga, kaaga ma dhamma aan xareystay sanadka 2021. Asalaamu calaykum. Okay, hay walaal, aad iyo aad umahadsan tahay. Sowdo Maxamed, Sowdo
dadkii ugu xirnaa ayay ka mid tahay, waa ku xasuustaa. Macnaha maxaa la lahaa, asalaamu calaykum walaalkay, waxaan hadhaystay green card lorry, marka baasaboor ma lihi, marka ma laga ogaanaya marka inaan keligay ma ihi, iyo saddex caruura hadhaystay marka bliis iga caawi bal ilaahay ajir ha kaa siiyo. Okay, suwadu waxay dhahday, walaalkay waxaan hadhaystay lotery, marka baasaboor ma lihi, marka ma la ogolaanayaa. Okay, baasaboor anoon lahayn aan xareystay, waan iska xareystay, ma la ogolaanayaa. In lagu ogolaanadana waa macquul, in lagu ogolaana walaal waa macquul. Sababta macnaha maxaa leh, waxaanu dhahaa iska baktiyay nasiiba, laakiin sababta lagugu ogolaan, in lagu ogolaaday macquulta ayaan ku sheegayaa. Qofku asaga iyo ilakwansigiisa iyo balaaqadiisa iyo isagoo wax u sharxo iyo isagoo wax u kala dabira asagay u taalaan fahanta, iyo inuu maskaxda ka shaqeysiyo maday wax kuusoo baxaan. Marka adiga iyo waxoo dhan kugu xirnaa karaan mararka qaar waa macquul. Inay sharciga ku cuskadaan ay ku dhahaan maya, baasaboor la-aanaad soo ablaa karaysta waxba ma lihidna waa macquul. Marka intaba filo. Okay, walaal arrinta caafimaadka ee dharka la iska dhigaayo, waa Cabdiqaadir Daahir, la iska dhigaayo miyaa la isqaawinayaa? Waaba arrin halis ah oo diin la-aan ah. Subxaanallah, allah arrintan noo macne. Okay, yes brother, waxa macnaha maxaa lahay, dharka waad iska dhigaysaa oo jirkaaga la fiirinayaa, jirkaagoo dhan waa la fiirinayaa. Aada waxaa u adkaanaysa, xitaa gabdhuhu mararka qaar waxaa laga yaabaa meesha caafimaadka lagu qaado ayay ku xiran tahay. Qof sameeya oo macnaha maxaa lahay nurskaba in gabar laga waayaa xitaa iska macquula, inkastoo aan isbitaalada iyo meelaha lagu sameeya aan laga weynin gabdho oo nurses ah. Laakiin mararka qaar aada iyo aada iyo aada ayay runtu u adkaataa in qofku uu helo nurse gabar ah, xitaa gabdhaha marka laga hadla. Marka waa arrin aada iyo aada caqabadeeda leh, waan ogsoonahay. Yes, dharka qofku waa laga dhigayaa, laakiin dharkoo dhan hoosgashigii waxaas inay lagu reebo macquul, laakiin qof ayaa ku fiirinaya calasha jirkaaga si loo fiiriyo, inuu laftaadu jaban tahay, in dhaawacyo kugu yaalaan jirkaaga la fiirinaya, waa physical check la yiraahdaa marka lagu fiirinaya. Okay, marka waa sidaas walaal. Xitaa dumarka qaar xitaa isaga laabto yiraahdo ma rabno, dumarka qaarna way iska ogolaadaan oo waxa la ogyahay calashaan. Okay, reer Hargeysa Muqdisho ayay baasaboorka usoo doontaan, runta u sheeg, sababtoo ah marka aad xareysanaysid wadamada la aqoonsan yahay waxaa ku jira Soomaaliya iyo Jabuuti, haddii ay Somaliland meesha ku jirto ha ku xareystaan. Okay, anigu hadda ninkaas u jawaabi maayo, laakiin anigu waxaan hayaa ayaan markaan ka hadlayay, xaqiiqa aan arkay ayaan ka hadlayay, qof ku yimid ayaan arkay ayaan ku dhahay. Okay, baasaboorka Soomaali lama aqoonsana runt maartamsbeen, qof Soomaali ayaan ahay, Soomaali ayaan ka yimid, reer Somaliland waa dad walaalahay oo macnaha maxaa lahaayay Soomaaliyeed, laakiin haddana dhankaas Soomaaliland anuu kama imaanin, koonfurta Soomaaliya ka yimid. Sooma, anaana ku dhahaaya hadda baasaboorka Soomaali lama aqoonsana, waa xaqiiq. Lama aqoonsana kale maana dowladda Mareykanka, hadda aan contactsigeeda ka hadlayno, wadamo kale badan oo Yurub oo aqoonsan ayaa jira, oo hadda mid aan arkaayo xitaa dhowaan maxaa malaynaa Serbia ma ahayd mise waddan kale ayay ahayd, waddan Yurub oo weyn ayay ahayd oo calshaan lagu imaan karo, toos loogu imaan karo. Waxaa jira wadamo xitaa Yurubta bari miya wadamo noocaasa oo toosba loogu yimaado xitaa aan fiisa ku weydiinayn. Laakiin waddanka Mareykanka markaan ka hadlayno, ma aqoonsana travel documentigeena ama baasaboorkeena. Intaas ayaan ka hadlayaa. Warqadda dhalashada maxay tahay la iska doonayaa? Waraaq dhalashada la iska doonayaa, ilma haddaa dhasho waraaqa dhalashada laga doonayaa. Maxaa la jira horta sugnaanta iyo wax noocaasa la jira umalaynaa iskuulladii. Waraaq dhalasho waa inaad soo samaysataa. Waan soo samaysanay gobolka Banaadir ayaan kasoo samaystay. Inkastoo aan Banaadir ku dhalan, haddana gobolka Banaadir ayaan kasoo samaystay. Documentska hore haddaad helaysana waad soo samaysan kartaa, dhibaato ma laha. Okay, warqadda dhalashada qofka Liban u jawaabay, Liban ID Soomaan. Okay, waraaqda dhalashada marka baasaboorka waddankaaga aad ka qaadanaysid dowladda hoose ayaa bixinaysa, waa waajib in aad soo qaadato, ma badna lacagteeda waa $25 camal. Liban guuleed aada iyo aada ayuu arrintaas isha asaaba ka tuurayba, calshaan waraaqda dhalashada waxaa waaye baasaboorka markaad qaadanayso, waddan kasta maaha oo macnaha maxaa lahay waddankan Mareykanka kale, markaad baasaboor qaadanayso laisma weydiiyo, laakiin Soomaaliya procedureka wuxuu yahay inaad marka hore, sidaan anigu ogaa, inaad marka hore CID-da tagto, far lagaa soo qaado,
dembiga lagaa soo baaro, lagaa soo waayo, gobolka Banaadir aad tagto, waraaqda dhalashada soo qaadato, adoo labadooda isku wadid aad tagto immigration-ka, kadibna calashaan sidaas passport-ka lagu sameeyo. Procedure-ka sidaas ah. Laakiin hadda waxaan ka hadlayna context-igaan ka hadlayna ah waraaqda dhalashada in lagaa rabo oo dowladda Mareykanka ka rabto waxay rabaan shahaadada dhalashada. Waa ogahay dadka Soomaalida in shahaadada dhalashada haysan waraaqda sugnaanta la dhihi jiray umaleynaya sugnaantaasayto waxay ahayd mise uma xusto laakiin dhalashada lagaa rabaa. Fahmaysaa waraaqda dhalashada ayaa lagaa rabaa walaalkay. Waraaqda dhalashada ama shahaadada dhalashada lagaa rabaa. Waana la bixiyaa cabdirashada ayaa lagu sameeyaa meel kasta lagu sameeyaa oo wax la og yahay. Fahmaysaa hadda in la adkeeyey ma og anigu laakiin waa dokument jiro la yaqaano oo macnaha maxaladaad ogeyn ay dad kale kaa caawi karaan. Okay, su'aalihii. Marka inaan hadalka badiyana ma rabo, runtii intaas ayaan kusoo koobayaa. Video aan kasoo sameeyo, insha Allahu haddii Ilaahay idmo waxaan kasoo sameyn doonaa interview-ga sida loo maro, fiisaha meelaha laga doonto, ticket-ka meelaha laga goosto, waxoo dhan waa ka hadli doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo hal mar ayaan ka wada hadli doonaa. Laakiin caawa waxaan ku qasbanaa inaan intaan kusoo afmeero saxaabteyda qaaliga ahow video su'aalihiinii aan dhex maray. Waayo su'aaluhu aada waxay muhiim ugu yihiin hadda xilligan la apply garaysanayo interview-ga iyo wax kale dib waa la isaga dhigi karaa. Laakiin qofka su'aal wax ka guuxaya hadda macnaha maxaa uu apply garaysan lahaa dhiig joojin iyo wixii in loo sii toosiyo ayuu baahan yahay. Kheyr baan ayaa asxaabi idin dhaafay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.